dawadayaal kusoo dhawaada qaybtii afraad ee sheekadii manafai oo uu qoray qoraaga caanka ah ee maxamed daahir afrax waxaana idin akhrinayaa anigoo ah maxamed xaaji xuseen raageeb ciddu aad bay ula jeceshahay inuu guursado aabbihii jaamac dhegay iyo hooyadii cambare cali dhoof labaduba way ku guubaabiyaan sahre yuusuf qudheedu way kula talisaa kalana talisaa aad bay ugu hanweyn tahay inay aragto guri walaalkeed leeyahay iyo caruur u dhalan weliba waxay si gaara u jeceshahay gabadha uu guursanayaa inay noqoto mida iyada isyaqaaniin sidaa awgeed bay ugu riyaaqdo markii uu yidhi manafai iskayabar waxaa ku soo dhacay maana iyo axmed oo isguursaday waxay ku riyootay guri walaalkeed oo ay hooyo ka tahay gabadhaas quruxda badan dabciga wanaagsan dugsiga saarana ka baxaysa markii fikraddaasi ku soo dhacday ayay inta qosashay axmed ugu jawaabtay igu duub aniga anaa ku baraya manafai haddana waxbay go-atay hal mar bay maskaxdeedii wareegtay shaki aan caadi ahayn baa ku dhashay nimanka wakhtigan jooga lama aamini karo walaalkaana ha ahaadee gabadhaas miskiinta ah haddaad u gacan gelisay ee uu hadhow mustaqbalkeeda ku ciyaaro yaa ka mas-uul ah maya maya habarin habarin biyo intay kaa fog yihiin baa la iska moosaa haddii kale maad haddeer burunta wejiga ka saartay hadduba kuwaar fadhiyaaye ayay ku talansa dhegays axmed bay tiri iyadoo weli fikiraysa wejigiisana fiirinaysa intuu sidii nin dareen galay usoo ega buu yidhi haye horta hawshii aad ii xil saartay waan ku tallaabsanaya laakiinse hal shardi waa ku xiran muxuu yahay shardigaasi kolleyba shardi kasta waan kuu oofine waxaa weeye in aad ii sheegtid xiriirka aad gabadhaas ka rabtaa nooca u yahay ma guur baa mise waa gaabsi meel xun bay iga taabatay guur iyo gaabsi ah waxay ku hadlaysaa sidii dadkii hore guur iyo gaabsi midna kama fikirina quruxdeeda unbaa ijiidatay baan filaya oo horta maxaan ka rabaa garan maayo keliya waxaan garanayaa inaan rabo kadib xiriirkeedu dhankii uu doonaba ha u jihaystee ka soo qaad haddii ay isagoon weli u jawaabin fikirkeena dhammaysan bay su-aal kale uga naxsay hadal dee maxaad la aamusan tahay jawaab baa lagaa sugayaa adigu xujadaas naga dhaafoo qofta iskaayabar buu ugu jawaabay markii aan iskiin baro haddii aad berri ka maalin gabadhaas islaameed ku ciyaartay dembigaasow aniga korkayga ma ah see ugu ciyaarayaan kubad baa maya waa shabaq kuwa intaad beenbeenta ku indhasa caadisaan markii aad baabi'isaan godkii aad geliseen uga dhaqaaqaysaan maxay yihiin ma kubad baa kula fidmuwa iyaga imise nin bay inta kabihii kala baxeen isagoo cagacad gegi bannaan soo taageen ugana dhaqaaqaan abow raallahow taas idinma noqon karto isdifaac aad ugu marmarsootaan dembiga aad hablaha ka gashaan abbaay runta haddaad rabtid iyo haddaadan rabinba hablaha hadda jooga iyagaa maafiya ah maafiyana dee ninkii wax ku darsanayaa waa khasab in uu kula dhaqmo murtida ah masku intuusan kugu candhuufin ku candhuuf waan ka xumahay meel baad uga dhacaysaa gabdhaha ma filaa inaan sheego wax aan jirin haddaadse ka xumaatay iga raalli ahow xataa haddii ay jiraan kuwa aad tilmaamaysid waxa ay samaynayaan aragtay laakiinse marna ma isweydiisay waxa ku kallifay iyo cidda eedda iska leh adiguba ii sheeg haddaad og tahay rag baa ku kallifay qaabkaasna u carbiyay ama duruuf baa ku kallifta haddii aan sii cilmiyay sahra waqtigaagii baa la gaaray aad inan rag oo adil maxkamad milatari soo taagi jirta ayuu yidhi isagoo dhoola caddaynaya iskuna dayaya inuu hadalka majirihiisa kaftanka ah kusoo celiyo si ay doodu u qabowdo dantiisiina uu ugu soo dhowaado sahrase weli kaftan diyaar uma ahayna iyadoo sideedii iyo si kasii daran u kulul bay tiri diid amaha diidi eedaysanayaal baa tiri mana idin cafinayno dembiyada aad naga gasheen bal ilaah baan kugu dhaashaye yaa xaq idiin siiyay inaad gabdhaha marka horena jidka xun idinku u horseedaan marka dambena wixii aad bartaan aad ku caydaan kuna nacdaan yaa idiin baneeyey falka xun in aydaan idinku ka xisho ee weliba ku faantaan annagana na hor kacdaan markaan idinku raacnana nagu dhaleecaysaan miyaanay taasi ahayn badownimo laga yaqeeqsado haddii nin weliba halka uu joogo hablaha ka weeraro
حقا كو بحسان ايان ولاشيس قبل ديس يحاس كيسو موحي نقون ايان ملايك كلي اهان توتك حجابا إش اعادنها سيدايا كوغو سور توبيسا انا تابيان كستا قبر قصبلتو متى حدانا تراهدت مقور سان عايو قبر تجاوين ورسو مرس انتو اندهي اي كوسو عدين سكوكا عد عد كور قيبو يد مياد سياليالي سا سيداو قرسان ايسا قف سوقو باتي اوراك هوري لسو تمنجرت بل اه واكا عقلقين وعقلقي غرنقين لبا سيدا ايادو كو قرسان ايسا اديقو ناغو هوري لسو تمنجر ما انيقا ايقود دايان كرتا انيقو ننبان هاي ايو شارج عدد كو بنانا ايادانا كحرامينا يا حقابو كيا ايشاد مساوحا جروحان ايقا كاقو اين ايادا سكاقو اي شارع وقفنا او بنان مايو لكن سا دقن باجرا arimaan qaar kood ragga u banaaynay haweenkan ku ceebinay dhaqankii gabooba ama xaq darro ku dhisan soo in laga gudbo ma hadda adiga aan ku ogaane muuxad u dagaalamaysa in hablaha tumashada loo banaay ma waxa u dagaalamaya in nimanka ka gooyo xaq dheeraadka ah ee iyagu isa siiyeen iyo xaq gudubka ay haweenka ku dulmaan tumashadu haddii ay caabtahay waa inaynu labadeenuba ka dhowrsanaa haddii kalena aynu u wada aqoonsanaa wax caadi ah oo qof waliba u banaan haddii aad aaminsan tahay gabar soo tumatay guur kuma haboona maad gabdhaha nabad gelisay yaad ku haleeyneysa inay guursadaan ku aad adigu la tumanaysaa mise ula kacbaad mustaqbalkooda uga madoobeynaysa maxaa waa inaad hablaha ku cambaareysaan wixii aad adinku u horseedeen qabadig inaan anagu dhankaas horseed uga nahay beenta iyo xadilaanta yaa horseed uga ah yaa kale idinka laaha intuu isu qoslay buu sidii nin dooda ka baxsanaya si kaftan u eeg u yiri kaalay adiga yaa kuu doortay inaad noqotid qareenka u dooda xaawalay oo dhan anigu waan xanaaqa marka aad hablaha wada dhaleecaysid ma diidan inay jiraan qaar badan oo wanaagsan adiguna ha diidin inay jiraan rag wanaagsan oo gabdhahooda daacad u ah waa hagaag haddaba kuwaasaan ku jiraay skyber saaxiibta maanafaa iga ballanqaad inaad ka dhiganaysid gabadhii mustaqbalka waa ballanqaada haddii aysan ku dhicin imtixaankayga imtixaankaas waa inaan anigu kula saxaa imise maadaad ku imtixaanaysaan taasi waxay ka mid tahay sirta imtixaanka mana bannaana in ardayda loo sheego laakiin se anigu ma ihi qofti la imtixaamayo ardaydaad ka mid tahay sida uga mid ah maadaama aad gabar tahay ma bannaano in lagu sheego sirta ragga al kanu doqonsana dhiiglaawo warwalaashaa waa lala socodsiya sirta ragga si ay uga digtoonaato shirqooladooda cidna la socodsiin maayo sir laga yaabo in loo gudbiyo qofta aan khamaarka wada dheelayno walaashee waxaanu socodsiinayaa wixii aan danahayga halis gelinayno soo ma ogid daraystanimadaasi inay tahay midda lagu haaraamo imbiraaliyadda raallahaw sahr waxa igula hadlan afkii siyaasiyiinta waan ku ogahay inaad aqoon siyaasadeed leedahay ha naga fogeyn arrintii aynu ka hadlayno ha ilowsiin maanafay caawa iyada unbaa i daran bil ixsaana gacan igu sii sida aan ku heli lahaa kadibna danaysta iyo imbiraaliyista waxaa doonta iigu magacow intay qosol yar ku dhufatay bay kaftankeedii sii wadatay ee tiri laakiin walaale diyaar uma ihi inaan noqdo dabadhilifka imbiraalistuhu ugu adeegsado dibindaabyada dadyowga adigu laakiin intaad imbiraalista iga dhigaysid maad iga dhigtid shacbi xuquuq ka maqan u halgamaya waajibkuna yahay in taageero loo fidiyo miyaanan xaq u lahayn inaan u halgamo sidii aan ku heli lahaa jeexayga maqan macaantideyda qarsoon dacaladeedii nolosha ila wadaagi lahayd gacanna aan iigu jirin haa haddaad quman tahay iidhib gacanta taa wadayaal qaybtii afraad ee sheekadii maanafay ee uu qoray maxamed daahir afrax oo uu idin akhrinaya anigu aa maxamed xaaji xuseen raage intaa ha inoo joogto tan iyo intaynu toddobaadka xiga sheeko middan lamida ku kulmi doono. Wasalaam.